madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo lagu tilmaami karo in uu yahay madaxweyne jecel istaadka iyo taabagalka waxbarashada dalka iyo tadaayarta reer Soomaaliland islamarkaasina aan ka maqnaan markasta oo arday ka qalinjabinayso jaamacadaha dalka waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay xarunta jaamacadda Hargeysa maamulka macalimiinta guddiga jaamacadda ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintooda hadal uu ka jeediyay xafladdaasi oo si heer sare ah u agaasinayd waxa uu ku xusay sida uu ugu faraxsan yahay qalinjabinta ardaydani isagoo ku bogaadiyay guusha ay ka gaareen uguna hambalyeeyay farxad weyn bay ii tahay inaan soo qayb galo xafladda qalinjabinta ardayda maanta jaamacadda ka baxday University of Hargeysa waa arrin aad iyo aad u weyn aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda macalimiinta iyo staafka iyo intii la shaqaynaysaba tacliinta waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladdan ku dadaalaysa weeye waxyaabaha ugu waaweyn ee qarankan u baahan yahay weeye waxyaabaha uu in horumarkeenna iyo horusocodkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna in anfacaya weeyaan waa aad iyo aad baan idinku mahadinayaa aad baan idinku hambalyeynayaa aad baan idinku soo dhoweynayaa insha allahu tacaala waynu ku dadaali doonaa halkaasaynu ugala sii dhowaan doonaa gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa Professor Maxamuud Yuusuf Muuse hadal uu madaxweynaha ka hor xafladdaasi ka jeediyay waxa uu ku tilmaamay in jaamacadda Hargeysa ay ka mid tahay jaamacadaha qarankani uu leeyahay dadaalka loo galay taagta tamarta caqliga iyo tacabka loo huranay sababay higsiga la jaanqaadka jaamacadaha horumaray iyo isbeddelka haatan ka muuqda jaamacadda gudoomiyaha oo ardayda u hambalyeeyay waxa uu sheegay in jaamacadda Hargeysa ay maanta marayso heer lagu farxo laguna faano iyada oo soo jiidatay jaamacado badan oo dunida ka caana xidhiidho iskaashina ay sameeyeen jaamacaddu waxay ku tallaabsatay dhis fara badan oo halkaa imika madaxweynuhu ka soo galay laba wiil ka hor baan laamidaa la dhigay jaamacadda dhex maraysa board iyo ovos ayaa la dhexgaliyay dhismaha dahabshiil ayaa fangeliyey bangiga dahabshiil ayaa fangeliyey 18ka class jaamacaddaana iska bixinaysa uu amahday waa markii hore jaamacaddu iska bixisa mudane madaxweyne jaamacadda keliya ee af soomaali ku hadasha ee dadkan af soomaaliga ku hadlay geeska degan ee jaamacadda Harvard ee dunida u sareysa ay ogolaatay in la shaqeyso lana shaqaysa waa jaamacadda Hargeysa nin kasta hadlo macalinkii koowaad way soo direen u joogaa imika laba macalinna bishan bartankeeday keenayaan gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland mudane Aadan Xaaji Cali ayaa ka hadlay qiimaha aqoonta iyo qiimo darnaanta aqoon darrida isagoo ardayda dhammaysatay waxbarashada jaamacadda u soo jeediyay in ay wax baraan walaalahooda Soomaaliland ee fursaddaasi u suurta geli weyday waxaana uu soo jeediyay in ay noqdaan kuwa aqoontooda ka faa'iideeya isla markaasina yeesha hal abuur ay wax ku curiyaan si ay u noqdaan kuwa waxtara dalkooda dadkooda iyo naftoodaba wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland ayaa qiray in waxbarashada dalka iyo tacliinta sare ee Soomaaliland ay marayso heer aad u wanaagsan taasina ku timid siyaasadda xukuumadda uu horseedka u yahay madaxweynuhu oo ku jihaysan kobcinta iyo kor u qaadida aqoonta ee tira iyo tayaba waxaana uu sheegay in geesta kale xoogga la saarayo gacantana lagu hayo dugsiyada farsamada gacanta oo waxtar u yeelan doona dalka gudoomiyaha xisbul xaakimka ee kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweynaha mudane muuse biixi cabdi ayaa ku hambalyeeyey 826 arday ee qalinjabiyey waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa in ilaahay noloshooda ifka aakhirima wanaajiyo waxaan hambalyeynayaa waalidiintii kusoo tabacay waxaan hambalyeynayaa macalimiintii iyo jaamacadda iyo intii ardayda waxbarashadeeda ka soo qayb qaadatay ilaa maanta qalanka bilaabeen ilaa maanta aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waxa kaloo hambalyeynayaa oon intaa in leeg maanta aad u hambalyeynayaa baa madaxda jaamacadda oo u sarreeyo gudoomiyaha maanta waxa ay noo dhigeen cashar dadna hay muddo reer Soomaaliland maanta saddexdaayna waxay noo dhigeen cashar la yaab horta koo waxa ka ah oo ka muuqata sida u maamulaan xafladda inay shaqada tan ka duwan tahay oo ay ka qaab qurxoon tahay
oo waqtiga ay ka faa'iideynayaan taas waa ku waxay ina tuseen in computer good good jaamacaddu hawsha intaa leh ee dhaqaale ee aqoon ee environment ay qaban karto ay siyaasad ahaan u dejiyeenna waa 10 dalaad ay noonigeen ka saddexaad ee noonigeen waxa kowe aqoontu waxay tahay marka la isticmaalo aqoontu waxay tahay marka la isticmaalo waxay noo xariiqeen inaan ka gudubnay ahligii qabiilka iyo reer hebel baa reer hebel la siiyo iyo reer hebel baa qatar ee loo bedelo yaa wax yaqaa yaa wax qabanaya aad iyo aad u mahadsan yahay jamacadda. Mudane Cabdulqaadir Xaaj Ismaaciil Jirde oo ka socday xisbiga Wadani ayaa xusay heerka wanaagsan ee jaamacaddu marayso, bogaadina u diray ardayda ku guuleysatay in digriigooda koowaad ay qaataan. Cabdixakiim Maxamed Ismaaciil oo ka socday shirkadda Wadaniga ah ee Dahabshiil ayaa isaguna waxa uu tilmaamay sida ay shirkadoodu ay uga qayb qaadato horumarka dalka. Dahabshiil iyo Dahabshiil Bankba waxa ay si mugla uga qayb qaataan horumarka dalka, ha noqoto waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, shaqa abuurka iyo maalgelinta loo sameeyo danyarta, iyo barnaamijta youth employment-ka ah, barnaamij dhalinyarta jaamacadaha ka baxday ay ku tartamaan oo intii ku guuleysata la siiyo maalgelin ay ku shaqaystaan oo shaqo abuur u noqota. Hormuudada kuliyadaha jaamacadda ee ardaydani ka qalinjabisay ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay xalaalnimada qalinjabintaasi ee ardaydu ku hantiyeen digriiga koowaad ee aqoontooda jaamacadeed, iyadoo sidoo kalena ay xafladdaasi ka hadleen guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda iyo Suldaan Axmed Daahir oo ku hadlayay magaca guddiga sare ee jaamacadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shahaadooyinkooda aqooneed guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka gashay kuliyadaha jaamacaddaasi. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu digriiga ugu sarreeya ee jaamacaddii bixiso oo markii ugu horreysay jaamacadda Hargeysa ay go'aansatay guddoonsiiyey. Mudane Xaaji Cabdikariim Xuseen Xaaji Cabdi Waraabe oo ka mid a golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland, ahna waayeelka Soomaaliland, islamarkaasina taariikh dheer ku leh oo lama ilaawaana dalkan iyo dadkiisa Soomaaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu xadhigga ka jaray hool laga dhisay jaamacadda Hargeysa oo ay hirgelisay shirkadda Dahabshiil.